yusra abraar gabadhin la dhehayo oo bankiga loo magacaabay todoba maalinedoo magacaaba aar maalinoo kamida xafiiska tagtay ay xilkii iska asia dowlada soomaalian warar ka faafisasiay sa kuyihiinaan la ogeyn maxaayel aar maalin qof xaiisjog wamaba ogaa karaa hadii ay soo bandhigi laheyd abaalka loo galay kadibna eedaha ay qabto aysheegi lahe waay umuuqa lahea ina garnaqsigeeda sayaha laiin ania waala muuqataa taariihda

oo iyadoo xilkaas weyn haysa gabadhaas oo aysan marka hore iska soo hubin inay dawladii in soo dhex gelisay ay afar maalin gudahood dawladii sumcadeedii iyo

sigii xildhibaan fawsia yuusuf xaaji adan oo kamidah xildhibaanada golaha shacabka oo ay sheegtay in madaxda sare ee dowlada federaalk ee soomaaliya sida madaxweynaha e ra-isul wasaaraha ay u diideen u tartamida gudoomiyaha guddiga midooda africa maxamed cabdi wahaab ayaa barnaamij ka idin falaqeyn doono mar kale soo dhawoow marka laga reebo wasiirada iyada ayaa taariikhdeeda inta badan ka hadashay hadaba maxaa ku dari lahayd

fozixildhibaan fozio yaa dadka baroo bulshada baray oo aduunka baray xildhibaan fozio iyadoo aan xil dowladeed weligeed qaban gudoomiye degmoba ha ahaatee madaxweyne xasan sheiqhaa xilkii ugu sarreeyey haween soomaaliya ee qabataa ku abaalmariyey oo ahay wasiirka arimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen runtii wuxu ahay xil aad u weyn oo mararka qaar ay ra-iisul wasaare ahayd marka waxaa la dhihi karaa xildhibaan fozio tagtay inay sheegto abaalka madaxweyne xasanhh ugala maxa yel inay siyaasada soomaaliya kusoo biirto oo ay hamiso inay musharax unoqoto jagada au ugu sarraysa waxa sababta u ah oo sabab u yaha la dhihi karaaa madaxweyne xassan ayadoon siyaasadna aan weligeerkasoo shaqaynin aanan la aqoonin xilkii ugu sarreeyey haween soomaalia ay qabato ku abaalarirtiiwaa aha ee garnaqsi maadaama ay shirkeda jira adugu magac dartay inay garnaqsiga ay ku darto ay abaalkii madaxweyne xassan shiikhey hadda eedayhaysa o u gala marka hore ay sheegto marka taas waxay cadaynaya marka in ay caadiyafad uhadlaysay ama xataa madaxweynaha iyo ayada iyo dawladda dhan waxay dhex maray marka ee kursigaas in la aada laga hadlayo aysan sidii saxda aheyd oo ay uga wada hadleen ama sababahi loo sameeye inaysan soo bandhigin ay u muuqataa maxaa yeelay hadii ay soo bandhigi laheyd abaalka loo galay kadibna eedaha ay qabto aysheegi laheed waxy u muuqa laheeday inay garnaqsigeeda uu saxyahay laakiin aniga waxay ila muuqataa taariikhda xildhibaan fosio ay ka tagtay ee aysan sheegin waxaay xilka ay maanta ku haminayso inay ku hamiso cidda gaarsiisa inuu yahay madaxweyne xasan sheikh marka eedaha iyo dhaliilaha iyo shaksiyaadka laga tago halkaan inay soo gaartaba waxaa u sababahay asaga oo xilkaas ku amaalmariyay marka waxaandhihi karaa ildhibaan foziyo garnaqsigeeda waxbaa ka dhinnay maaly waxaa la raba inay abaalka sheegto kadibn aeedhaay sheegto markaas wu u muuqalahay garnaqsigda waoogalasoo dhowi aro maalmaha waxaa soo badanayay haweenka siyaasiyiinta ah ee markaasi ka cawanaya dowlada hogaamiye madaxweyne xasan sheekh maxamuuda inay falkan oo kale ku samaysay waxaa isweydiin leh markaasi xilaalkaas heer gobol ama heer caalami ah ma shaksi aan ayaa loo galaa mise dowladaha ayaa musharixiinta wadankooda la yimaado xilalka noocaasa oo la doonanayo a waxaa mar kasta soo shaqsigu ahami karaa laakiin dawladay ku xidhantahay inay shaksiga ay urabto ur uu yahay inuusan ahayn runtii ma aha xilkaan oo la doonanaayo oo sida kan hadda xildhibaan e, fusiyo ay rabto iyo midkii maalmo hore ay rabtay gabadhikaroo xildhibaanada ka tirsaneed xilalkaasoo kale ma aha xilal oo shaksiyaad kaligood ay iska doonon karaan waa xilal dawlado ay doontaan marka

xiligaas iyo xilligan hadda waxaa muuqata in soomaaliya asan iligan sominay kenya ay ku guuleysato xilkan aysan rabin maxaa yeeley marka somaaliya ay ku biiraysay east africa waxay rabeen kenya inay soomaaliya ku taageerto kursigan oo au d inay ku guuleystaan kenya soomaaliyana way diiday ma ogoleyn oo waatan foi iy mushaa ahaydlaakiin marka ay arkeen in jabuuti ay isu soo sharaxeen waliba ay soo sharaxeen wasiir ahirme dibadeed oo rogcadaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqeeya ayna qiimeeyeen hadda aniga sida ii muuqata awooda soomaaliya ay u heli karta xilkaas meelaha laga fieriyo ku guuleysiga waxaa ka mid a tusaale jabuuti iyo soomaaliya isku isku awood maaha tusaale jabuuti waxay haysataa dalal badan oo faranka fortiga kula jiro oooo ku hadla afka faransiiska oo labaatameye gaaraya soomaliya hadii kursigan u tartamayso ama dawladdu hataa ay taageerayso qofka u tartamaya waxa ay heli karayso waxay noqon karaan tobaneeyo oo oo dawladaha carabta ee afrikaanka ah laakiin jabuuti kuwa carabta iyo kuwo kale oo faransiis kula jir kula hadla oo farabadanoo isbahaysi la leedaha jirai

xilkaan ilaa hadda gabar weligeed ma qabanin waana adduunkana gabdhaha inkastoo loo ololeeyo inay guubdhuhu xil qabtaan haddana lama doorto waa ogtihiin oo maraykanka oo ugu weyn oo uga ololeyn badanaa aala dowladiida gabar musharax soo noqota madaxweynaha dalkaas marka meelahaas marka la fiiriyo dawladdu waxay xaqu leedahay ayada ayaa qofka inay ay soo sharaxdo oo ay taageerto ay tahay marka waxay xaqu leedahay haddii ay aragto inaysan kursigan ku guulaysan kareen cadaw badan ay ku abuuranayso inay ka harhaan oo ay yirahan uma tartaman oo cid kale ay taageeraanoo isleeyihiin hadho danaaka hel tusaale markasoo aadan kursigii hore ee gabadhii laga reebay kursigaas somaia waay ku bedelata sidaan ognahaa secritycoi kursiga hada aan uga guulaysanay taas marka waay ahad ajenda weyn kanna waxaa laga yaaba hadda hatee inay xil kale ku raadinayso oo ina jabutiyo dalaka kalea ku taageera a rabaan marka mar walbo dawlada aayaa elalka noocaana

aniga markaan qiyaastayda fiiriyo xataa fooziyo iyo ree ig ada aha lahaayeen ano foziyo ay wadaneasoo jeedubaaa ina guuleysato hadana ixtimaalka marka la fiiriyo aaday u yareed in soomaalia ataa dawla atgeer sidee marka laysku qabansiin karaa damacida shaksiga ah ee musharaxnimada xelalka heer gobol iyo waliba kuwa markaas qaranka soomaalia ooa matasho ladabasiiqofa damci ara oo noocaasa laakiin waxaa laga rabaa inu dawladiisa u qofku ka dhaadhacsado dawladduna markaas ay u aragto xilkan markay u tartamaan inay ku guulaysan karaan ama u dhawaa karaan wax oo uga halaabaana aysan jirin marka muhiim waxaa ah qof kasta oo raba xilal noucaana inuu u tartamo inuu dawladiisa wato oo marka hore dawladiisu ay wadataa muhiima

hadda se kligeed marka aragtida ad fiiriso guulma gaari kartaa maadaama ay sheegtay inaysan ka taraasulin tartan waaba sheega aniga foi hadii dawladu ay la socoto iyo ada aligyataa hada aligartha iskabadaa lakin dawladu haday wada laheyd xataa waxaan isleeyahay marka la fiiriyo wax badan oo ku xeeran somaaliya guulkama keeni karto halaa maxaa yelay dadka la tartamaya rayla udhinga oo kenya ay wadato kenya iyo soomaaliana hadda marka la fiiriyo dalalka midooda arica siday u kale awood badan yihiin waa loogyahay sidoo kale jabuuti oo wasiirka arimaha dibada u musharax ka yahay kenya oo nin toban iyo dhowr so labaatan sano kudhawaadama ka badanba musharax soo ahay marne xelaal kaloo kala duwan kaqabtay dalkiisa mushaax uyahay meelo badanna laga taageerayo marka waxaan isleeyahay aniga markaan fiiriya soomaaliya waaba sheego waxa ay wax ka heli karto soomaaliya dalalka carabta ee midoga africa ku jira a uga badan iyaguna waa wax tubaneeya laakiin marka jabuuti la fiiriyo fursadaha ay haystaan tusaale hadii soomaaliya hada loo fiiriyo inay jabuuti u tanaasulayso jabuuti fursadaha ay haystaana ka badan midda ay haysato soomaaliya sidaa daraadeed marka haddii layidhaaha jabuuti iyo kenya aba aniga marka fursadaha la fiiriyo inay jabuuti ay ku guuleysan kartaan aan aniga rajaxa marka hadii dowladu taageeri lahayd iyo haday diiddaba intaba aniga marka aan fiiriyo dhinacyada ku xeeran soomaaliya inay xilkaasguuleysan kartay maqabi ugu dambayntii dhanka xildibaan foi maxay ku qaldan tahay maxayse eedku leeyihiin arintan madaxweyne xasan sheh iyo ra-isal wasaar xamse cabdibareibaan foi

oo iyadoo xilkaas weyn haysa gabadhaas oo aysan marka hore iska soo hubin inay dawladii in soo dhexgelisay ay afar maalin gudahood dawladii sumcadeedii iyo e wixii wax aan suuragal ahayn inuu qof ku ogaado afar maalin ay oo oo fara badan ay a, a, Sido, ka faafisay a ka mid ahay khaladaadka ay samaysay sidoo kale waxaa ka mid a inay hadda

hadda kan ay ordayso iyo marku ikaasih aysan a isulahayn marka wayaalaa ay samaynas aa mi in mha ay uga aadaysanso n hadda naratieka socdo edaynta loo jeedinayo dlada iyo madaweynaha iy inagadinaysan uga aadaan ataa ina madaenhaabaal d rnti waaa sle dawlada aniga m ma diaacay dalada laakiin iyaduba siday sheegtay marki horena waa la taageeray oo madaene waa ka abalay warado u qoriyay ralwasaarha u qoray dhammaan waa loo abruufgara markii qimaynta lasameyo jabuuti sshareen oo la ogaada insomalia aysan suuragal ahayn labadaasdal ina kasoo dhex baxdan iyo loo waca sida sheegta ataaaadamaamulgoboleedadiyo ralwasaarh wo dha a joogaan awaakaa odsana iaad anashiaasleeyaa dawladu w araankeedaaho araa waba amaa gabadhe horaaba oogaaad heeganaysay oo laylama aialiim heegidhaigabadhan hada fozio si iican oo macquulahaa sida anigaiyomuqata looga dhaadhiciyaababta oomaiaina kursiga a hartautahay marka halad hada aniga saari karamalaha maayd marki hore la taageeray adibna qiimaynti inaaomaamsa asoo bii armark laameye

abaalka loo galo sheegto kadibna xataa way sheegan kartaa hohamiyaa ku jira ay dhaliilaha sheegto marka inahaasa ilata waayahay aadaa umahadsan tahay intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa todobaadkan barnaamijkii falanqeyn todobaadka o aan kaga hadalnay garnaqsigii xildhibaan foosi yuusuf xaaji aadan oo ay ku sheegtay in madaxda sare ee dowlada federaalk soomaliya ay u diideen uo tartamida kursiga gudoomiyaha guddiga midooda africa انت البرامج اللي امي ده احطبها كل مدونة وحاولي ان اناسي ايوه نبتقل يو